daawada halkan aan ku suganahay waa carwada bandhiga carwada shaqada Somaliland oo saaka si toos ah uga furmatay magaalada Burco. Waxaan halkan hadda ku sugan jaamacadda Gulis oo ka mid ahayd shirkadaha waaweyn ee ka soo qayb galay iyadoo shaacin doonta qaybaha kala duwan ee ka qayb qaadan doonto maanta carwada. Waxaan ku soo dhoweynayaa gudoomiye kuxigeenka jaamacaddaasi Dawud Jamaada. Bismillaahi Raxmaani Raxiim. First and foremost, Gulis University would like to thank the Ministry of Employment, Social Affairs and Family for organizing this event which connects the job seekers and the employers. Indeed, this is a great achievement whereby we as Gulis University, we train students, we teach students, and we at the same time help the students in ensuring that they get a decent job. We thank very much those organizations that have made their commitments here today by ensuring that promising that they are going to give jobs to our graduates. And we at Gulis University, we commit ourselves to making sure that we train the capable students that are able to do the work that they're supposed to do in the workplace. We thank the ministry for such event, and we will continue providing more capable students, empowering them with the skills and the training needed so that they can be able to be productive in the job place. At the same time, we are promising that we are going to give the capacity building training for job skills to those students that have been allocated those positions in those specific organizations. bandhigani qabanayso ee wasaaradda shaqaalaha iyo shaqaalaysiinta jaamacadda Gulis waxay halkan ku soo bandhigaysaa maanta inay diyaar u tahay ay qaadato 15 arday 15 shaqaale oo internship ku shaqayn doona ama tababar loo samayn doono. Waxa kaloo ay jaamacaddu diyaar u tahay oo qaadanaysaa maanta halkan ku soo bandhignay kulliyadihii jaamacaddu ay bixinaysay ee kala duwan, kuwaasoo insha allahu bilaabmi doona qoritaankooda iyo registration-kooda. Ardaydu ay bilaabmi doonaan sanadka bisha cusub ee soo socota, ee bishan inagu soo foodale oo isdiiwaangelintu ay jaamacadda ka bilaabmi doonto. Waxaan ku soo dhoweynayaa ardayda sanad dugsiyeed ka baxday iskuullada Soomaaliland inay kusoo dhawaadaan kuna soo biiraan jaamacadda Gulis. Ay jaamacaddu diyaarisay fakultiyo kala duwan. Waxaan aada ugu mahadnaqayaa oo kale bandhigan qabanqaabada ay lahayd wasaaradda shaqada iyo shaqaalaysiintu si wanaagsan ee fursadaha dadku ay uga dhexulanayaan. Waxaan kaloo mahad u celinayaa shirkadaha ballanqaadyada kala duwan u sameeyey, dadkii meesha ka soo qayb galay. Waxaan u rajaynayaa dhammaan khayr baan u rajaynayaa dadka in Ilaahay guuleeyo, horumar wanaagsan baan u rajaynayaa insha allah. Maxamed Mataan Gabalaax, wararka telefishinka Sahan, magaalada Burco. Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto applicationka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khidmad la'aanta ee TreeFree oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, hawl fudaydiyahaaga maaliyadeed.